gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa munaasabad soo dhaweynaya waxaa lagu sameeyay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Filsan Duceysani. Muqdisho waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Soo dhaweynta gudoomiyaha oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiirro, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa hadalla soo dhaweyn iyo bogaadinaha ka jeediyay goobta xildhibaanada kulanka ka soo qayb galay ee golaha shacabka, aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale. Runtii mugga yacni la fiiriyo oo yacni loo soo buuxiyey ama loo yimid caawa looga soo qayb galay marka la fiirsho waxay muujinaysaa yacni galgacaltooyada lagu qabo ama jaceylka lagu qabo ayay reflectionkeeda ay muujinaysaa, ayay tilmaamaysaa adoo ah nin dhalinyaro ah, aqoonyahan ah, siyaasi ah. Taasna waxay u horseedaysaa ama yacni mustaqbalka dhow ay u horseedi doontaa insha allah adiga iyo gudoonkaaga dhalinyarada wada aqoonyahanka ah in yacni baarlamaanka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku tallaabsado horumar degdeg ah insha allahu tacaala. Mudane gudoomiye, ku soo dhowo munaasabadan qiimaha badan. Xaqiiqatan aniga shaksiyan aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa munaasabad soo dhaweyn ah, duco iyo dardaaranna aan filayo inay mudan tahay in laga dhaho. Salaam kadib, waa sharaf ay noo tahay gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle ee cusub, ee maamulkiisa cusub yahay oo isaga cusub yahay, inaan maanta booqashadiisa ugu soo horeysay inaan magaalada Muqdisho ku soo dhaweyno. Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow magaalada Muqdisho, ku soo dhawow. Gudoomiye soo dhawow, gudoomiye soo dhawow, wiil yar ma aragtaaye aqoonyahan ah oo dalka u baahnaay ayaa Hirshabeelle loo magacaabay. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweyneynaa. Ilaahay ha kula garab galay xilka lagu dhiibay culayskiisa. Hirshabeelle howl badan bay ka rabtaa gudoomiye. Mudane gudoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan salaan kaagi sidaa dadka aad gudoomiyaha u tahay ee jubooyinka. Salaam baan kaagi sidaa. Walaalkay Cabdulxakiim, waxaan ka rajaynaa in muxuu ahaa uu isticmaalo warkii Ilaahay, washaawirhum fi lamri, annaga in la amri washaawirhum fi lamri, in mar walba uu talada uu badsado. Yaanu ka rajaynaa gudoomiye soo dhawow, Ilaahay subxana wa tacala ka xilkana kula qeybasturo annaga insha allahu tacaala. Inta yare hadday noo dhiman iyo inta aan joognaba inaan garabadiinahana diyaar unahay insha allahu tacaala. Haddaad dalana weydiisataan taladina kuma qasbi dooneen, laakiin waa inaad kala weydiisataan. Dhanka kale, gudoomiyaha shaqo qorista shaqaalaha rayidka dowladda federaalka ayaa ka hadlay kulanka soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan. Bacda salaan, hadal badan ma jiro. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiim. Walaalkay, waxaan leeyahay hambalyo, waa nin dhalinyaro ah, aqoonyahan ah oo ay heshay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Asi iyo tiimkiisba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Allah idinka baryayaa in Ilaahay idinla garab galo howlahaas baaxadda leh ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yaalo. Gudoomiye, waa caawa, duco iyo soo dhaweyn un. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow, xamar ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow. Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray munaasabadda gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee bulshada u muujisay, isagoo ballan qaaday in Hirshabeelle horumarkeeda ay ka shaqeyn doonaan. Waxaan isleeyahay marka haddii aan isla garanay in dhibaato jirtay, waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii isbeddelka u dhici lahaa. Hirshabeelle waxay u baahan tahay annaga kali maaha inaan saaxiibo u kaashanno.
وحنا مثلاً هاي عقل كفلاً يحو كفلاً العلم كفلاً وهي هاي ستة هجرة جرتوا الله هجرة بحو تبقى والله برضو أنا وحنا تجي بلد ويني وسفر أكون تجي جوهر نوان جوجي وحيابها عن آل يال وفي الفيري وحكم ده هاي dadkii ugu macquulsanaa ee wax wadi lahaa ee dadka ee laga yaab inay hoggaan u noqdaan waxa way xamaray dad joogan marka waxaan aad jeclaan lahaa macallimiinta aqoonyahanada dadka xuqaasha ah hijro iyo waxaan maqlay jiray yar waa loo tahriibay tahriib caadi ana meesha ka dhacay dadkii quruxda lahaa dhul meeshan joogay horta marka waxaan codsan lahaa waxaan codsan lahaa in lagu laabto meeshii ninkii takhtar ahaa uu ku laabto siiyo waqti ku filan ninkii cuqaasha ka mid ahaa uu siiyo waqti ku filan dadkii uu ka soo dhex baxay filsan duceysane Soomaali Cable Muqdisho